waxa maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 25ka abriil sanad 2019ka magaalada muqdisho soo dhaweyn ballaaran loogu sameeyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Sheikh Sharif Sheikh Ahmed haatan aan musharax xisbiga himila qaran dhamaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa dibadda ugu soo baxay si soo dhaweyn heer caalami ah ugu sameeyaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Sheikh Sharif Sheikh Ahmed xildhibaanada dhamaan ka soo qaybgalayaasha odayaasha dhaqanka saraakiisha ciidamada iyo ciidamada baada saxaafadda duwan ka soo qayb galay weynta aad iyo aad u mahadsanihiin runtii sharaf weyn intaa maanta aan uga mahadcelinayaa soo dhaweyntan beemiga leh anagoo xilliga fudud oo aad meeshaan wax badan taagnaleen adigoo dareenkii dhow yahay in la helo mataqaana axsaab siyaasadeed oo runtii dalka hore u sii wada insha allahu tabaaraka watacaala waa igu soo dhaweynayaa runtiga himilo himilo kulley waa ladikaga sheekey waa ladikaga sheekey doonaa waa kudiga doonaa laakiin munaasabadan waxaan ka dhiganay inay noo noqoto munaasabad maalgelin ah marka mar kale waxkastoo mataqaana ka soo qayb galay waqti dheer bixiyey laga yaaba inuu cariiri la kulmay